مرحى لغو بلمي وان ربا ان شعب كقبل كبنادر اشيغو ان او ديار قروبان ان هادا كدب قوري كستل قلي دون داتكو ان ايسان شاكين ان ايسا اسلهين محبال لين كرها دينايا للقاها كود حجرة اما خوارج تكود حلو مانا يدو اسكود دي ايدا ان اي ماركتاي كود حلو مالا استانو داتكاس اي كود حنا ولادان ايان ربنا ان ان ماركتا اي سمرد من نقود حنا ولاد سيدا درتيد هادي اد اركتين اسبدل كاد عدق موينك او حاجة ماركتا قريها ان الاغانا يدتك كنور هاو قادر نينا ماركتا ان اي وحق عصب اي تهي كاعدون كي مانتر لغول واقي ومدحوينه وكل واقي شعب كقبل كبنادرنا اي ديار يهين مامل كقبل كبنادرنا انو هقامي يلرمو وحان ربنا ان اسبدل التابكرة حاجة امنيقا عن لان ما انو انو هاي ادهي ان امنيقا كاشانا ان هدو الهي راه ماركا قري قري ايا دات لو باري دورا مقالد dad kana qof kasto waxa uu yahay meesha uu ka yimid guriga uu ku nool yahay la ogaan doona haduu ilaahay yiraahdo marka qorsha cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona haduu ilaahay yiraahdo marka waxaba ma aragtay ma dhici doonto mana dhici karto in inta madaxweynaha jamhuuriyadda uu dagaalkii ku dhawaaqo horay uu ugu dhawaaqo waa ogtihiin oo gobolada dhan dagaal aan niman kaan ugu la jiray dagaal xoog leh ka socday oo looga guuleystay waliba oo degmooyin fara badan lagu xoreeyay marka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu la mid yahay goboladaas uu la mid yahay waa in marka isbeddel aan la nimaana isbeddelkan la imaan doona haduu Ilaahay yiraahdana waa midkaas aan sheegay marka hal dul qaata hal loo diyaar garoobo hana loo dul qaata ma aragtay khawaarijtaas la baaraya had qofna looma dalhane inay dadku maaragta saas u ogaadaan oo u diyaar garoobaan hadii kale hameen kasta maaragta iyo maalin kasto bumbadaas xunta ah oo tuuganimada ah dadka kula dhex jiraaya oo ay markasta maaragta dadka ku gaadaan hameen kasta meel hebel ay ku tuuraan xaafadaas ay ku tuuraan degmadaas ay ku tuuraan ay dhacayda marka waa mahadsantiin.